kulanti wacan saxabayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya xasan sheekho si xun logu bahdilay shirkii muqdisho ka furmay shariif sheekh axmed iyo cumar cabdirashiid oo diiday damaca muddo karoorsiga damuljadiid heshiiskii wotashiga qaran oo la kansalay iyo wararkii ugu dambeeyey muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan balse marka hore u <kung> diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen <government> oo dhamaystiran aynu ka horreynay xasan sheekh maxamuud ayaa si xun loogu bahdiliyay shirkii muqdisho ka furmay xilli ajendayaasha qaarkood ee shirkaas looga doodi lahaa gacantooda ay ku soo qorteen xubnaha mucaaradka ee xasan sheek maxamuud uu qaabilay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirkii mucaaradka iyo xasan sheekh maxamuud ee ka socday magaalada muqdisho kaasoo loga hadlayay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo cabashada mucaaradka ee ku aadan shirka iyo waxa ay ka tabanayaan dowladnimada soomaaliya wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xas sheekh maxamuud laga diiday soo jeedin iyo sidoo kale dalab uu hordhigay exubnaha shirka ku jiray taasoo iyagona gebi ahaantooda ay ka biyo diideen shirka oatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayaa goordhow si rasmi ah uga furmay hoteelka dekaale ee gudaha magaalada muqdisho shirkanna uu shir guddoominayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ujeedkiisu yahay sidii madaxdii hore ee dalka taladooda ugu bierin lahaayeen arrimaha masiiriga ah ee dalka socda ah gaar ahaanna arrimaha dib uxoraynta dalka dhamaystirka dib eygista dalka dastuurkiisa iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda ee dalku uu leeyahay inta uu socdo shirka ayaa waxaa la iska xog waraystay xaaladda dalka iyadoo madaxda talada dalka haysa ay dhagaysteen talada madaxdii hore ee ku aadan arrimaha masiiriga ah ee qarankan soomaaliya madaxweyne cashikh maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu shirkan kula wadaagay waxyaabaha u qabsamay dowladdiisa intii waxfiiska joogay caqabadaha jira iyo hiigsiga mustaqbalka sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay viilla soomaaliya shirkan ayaa socon doona muddo laba maalmood ah wuxuuna qayb ka noqonayaa barnaamijka dowladda ee talawadaagga iyo wader ogol gaarista ah go-aamada masiiriga ah ee dalkan soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka shariif sheekh axmed ra-isul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa in dod badan kasoo qeybgalay shirka iyadoo uu ka maqan yahay madaxweyne hore maxamed cabdulaahi farmaajo oo iska diiday in shirkaas uu kasoo qeybgalo sidoo kale xubno cusub oo mucaarada ayaa kusoo biiray shirka taasoo ka dhig nax sheekh maxamuud cid walbah uu u yeertay marka laga reebo farmaajo madaxweynaha ayaa la filayaa in uu madaxda hore la wadaago ee waxyaabaha ugu waaweynee ku keenay inuu muddokoro sameysto iyo sababta ka dambeysa inay gaahaan heshiiskii golaha utashiga qaranka todooyaaatankii bishii mey ee ka dhacay billa soomaaliya xubno cusub woo aan ku jirin kooxdii hore u wada socotay ayaa lagu soo kordhiyay shirka waxaana la sheegay inuu sidaasi codsaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud xubnahan lagu soo kordhiyay shirka waxaa ka mid a maxamed xuseen rooble cali maxamed geedi brof maxamed sheekh cismaan jawaari iyo maxamed sheekh cabdiraxmaan waa laba ra-iisul wasaare hore iyo laba guddoomi baarlamaanoo hore oo shirka iyaguna qeyb ka noqday ajendaha ayaa noqonaya soo dhoweynta madaxweynaha ee madaxdii hore hadal jeedinta iyo sharaxaada madaxweynaha ee xaalada guud ee dalka kadibna siyaasiyiintii dareenkooda ayaa halkaas lagu dhageystay wixii markaas ka dambeeya waxaa laaadi doonaa ee wakhtiyo kale oo fasaxa iyo dib usoo laabasho si loosii falanqeeyo xaaladda maadaama madaxweynuhu ballaariyey mowduuca waxaa la filayaa inay dhinacyadu arrimo gaar ah dul istaagi karaan oo ay kasoo saari kaan hormuntyadii ku midaysan yihiin si masiirka dalka dhinac loogu sii wado cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo cabdiulli cali gaas ayaa marka laga tago arinta laysku yimid waxaay diradda saari karaan arrinta puntland iyo dowladda dhexe oo muddo calowsan sidoo kalena arrinta sool ee midnimada la xiriirta ayay macquul tahay inay soo hadal qaadaan shariif xasan sheekh aadan iyo xubnaha kale ee ree koon fur galbeed waxaa iyagana ag taalla inay farta ku fiiqaan halista ka imaan kartaa dib udhaca mar labaad ku soo wajahan doorashada maamulkaasi shariif sheekh axmed iyo xasan cali khayre waxaa la filayaa inay iyaguna si weyn diradda u saaraan heshiiskii golaha watashiga qaran iyo dagaalka shabaab oo hadda dul taagan galmudug iyo hirshabeelle marka arrimaha guud laga tago mucaaradka waxay rabaan in lagala heshiiyo doorashada so aadan sheekada labada xisbi muddo kororsiga iyo sidoo kale isbedelka e eh, dalkan soomaaliya ee duladnimadiisa ku imaanaysa iyo gaar ahaan fikirka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadweynaha waxay maanta si weyn isha gu hayaan waxaa kasoo bixi kara wadahadalada ka furmeey hotalka dekaale ee eh, gudaha magaalada muqdisho halkaasoo si weyn isha loogu wada hayo waxayna u muuqataa in xasan sheekh maxamuud iyoo sidoo kale xubnaha ula kulmayo ee eh, mucaarad ka ah aysan suuragal ahayn inay waa ogol gaaraan oo qodobada qaarkood ay ku heshiiyaan taasoo hadda u muuqata in durbaxa sheekh maxamuud uu la kulmay utanturo iyo jilaafo siyaasadeed oo xubnaha qaarkood ae ka biyo diideen soo jeedinta madaxweynaha ee ku aaddan in marnaba aysan meel uga dhaafin heshiiskii todobaatankii mey ee golaha wutashigii qaranka ee ku aaddana arrimaha doorashooyinka soomaaliya shariif sheekh axmed iyo cumar cabdirashiid ayaa diiday damaca muddo koroorsiga damuuljadiid iyagoo si cadah ugu heshiiyey in ay mowqif cad ka yeeshaan in xas sheekh maxamuud uu kahaadhiciyo in muddakorosiga uu xalaal yahay isla mar ahaantaasna dowladdiisu ay u muuqato inay tahay mid ka hordhacaysa wakhtigeed ah oo aan la gaarin muddokorosi iyo xilli dalkan dhibaato siyaasadeed la geliyo cumar abdirashiid cali sharmaarke oo isaguo markii hore ku xisbi ahaa xas sheekh maxamuud ayaa markii wayay xilka raisuwasaarnimo wixii ka dambeeyey waxa uu noqday mucaarad qaawan isagoo qayb ka ahaa xubno siyaasiyiinah oo si weyn uga soo horjeeday hanaanka ee dimuqraadiyeynta iyo nidaamka xisbiyada badan ee xassheekh maxamuud uu gol leeyahay qorshaha dambul jadiid ee muddakororsigana wuxuu hadda u muuqdaa in geed dheer uu sii fuulayo marka la fiiriyo sida siyaasiyiinta ay isku mowqif uga wada yihiin in madaxda ay gaaraan e muddakororsi isla markaana taasi ay ka dhalan karto xaalad aan la saadaalin karin dhinaca kale heshiiskii watashiga qaran ayaa gebi ahaan la kansaray sida xogtaan helayna ay tilmaamayso xoghooso aan ka helnay ee hotelka layidhaahdo dikaale ee muqdisho ay ku shiisan yncsheekh maxamuud iyo siyasiyinta mucaaradka ah ayaa waxay wararku sheegayaan in xubnaha qaarkood iyo siyasiinta ay soo jeediyeen in gebi ahaan lalaalo oo dib looga laabto heshiiskii golaha watashiga qaranka maadaama uu dhigayo khilaaf siyaasadeed oo culus iyo mudmadow soo kala dhexgala xasan sheekh iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed arrintan ayaana ka dhigan in kooxda villa soomaaliya joogta haysan xilligan haysan jaanis iyo fusas kale ay ku raadiyaan in waxa ay doonaan ay kaga samaystaan nidaamka dawladnimo ee soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ee muqdishona waxa ay sheegayaan in kooxda eevilla soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay hadda ballameyn kulamo kale iyo in laisku soo laabto maalinta berito ah si loo sii amboqaado ajandaha iyo waxyaabaha laisku hayo kadibna lagasaaro mutiyeeda laisu daraacsan yahay oo dhabbaha u xaadhaya nidaam dowladnimo oo jihaysan iyo in mucaaradka talado dala dhegeysto xasheekio kuuxdiisan ay joojiyaan dibindaabyada ay ku hayaan dastuurkii dowladnimada soomaaliya taasoo lagu canaantay xasheekh iyo dowladdiisa in jariimooyin waaweyn dirbo ay geysteen muddada sanadka ah oo talada dalka gacanta ay ku hayaan saxibayaal daawadayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka tan iyo kulan dambeen nabadgelyo